raggu shan bay xasuustaan shanna way ilaawaan raggu waxa la yiri raggu shan bay xasuustaan shan raggu ma ilaawaan lagama yaabaa lagu leeyahay ninku inuu ilaawa raggu ma ilaawaan shantani waxa lagu leeyahay raggu inta badan maskaxda ayay ku hayaan ma ilaawaan shanna waxa la yiri ragga way ilaawaan ragga intooda badan way ilaawaan oo ma garanaysaa ma xasuustaan haddaba shanta ay ragga xasuustaan maxay tahay shanta ragga aysan ilaawin ee mar waliba ay xasuustaan ee qalbigooda ku taagan ee marna aanan ka maqnaan ee raggu maxay tahay sidoo kale shanta ay raggu xasuusan ee mar waliba ay ilaawaana ayaduna maxay tahay wiilka yarka ayaa noo sheegaya ma sha Allah shanta xasuustaan ma ku sheega noo sheeg ilaawaana ma ku sheega shanta raggu ay xasuustaan ko inna kaydakunna azim dumarku dhagartooda mid daran weeyaan labo مثنى وثلاث ورباع طبعا لما قرصدوا سدحية وأفرية الرقم وحسوستان النساء ناقصات العقل والدين دمركو عقل قوضة يدين كوضة ونسخان الرجال قوامون على النساء رقع ايا قوامة اسكاله ويقع مسخايد يبيلك بحنا يويان وقوامة يدارد امام الكيقع اسكاله تانا وحسوستان وعيك روي حسوستان رقو للذكري مثل حد الأنثيين ninka waxa u sugnaaday laba jibaarka dumarka ay qaataan inta ay dumarka qaataan laba jibaarkooda ayaa u sugnaaday shanta rag way xasuustaan waxa lagu leeyahay ma ilaawaan afar xaasiyo yaa rag waxa lagu leeyahay shanta waxa lagu leeyahay raggu ma ilaawaan mar waliba qalbigooda xaadir bay ku tahay shanta waa tahay waxa jira marka shan kale oo ayaduna loo baahan yahay sida shantan ay u xasuustaan in ay u xasuusnaadaan laakiin waxa lagu leeyahay raggu intooda badani shanta kale way iska ilaawaan maskaxdooda kuma soo dhacdo qalbigooda kuma soo dhacdo inta badan ay iska dhigatiraan oo isan xasuusan loona baahan yahay laakiin sida shanta hore ay u xasuusteen in ay u xasuusnaadaan waa tahay haddaba iyaduna shantani maxay shanta hore waynu fahnay waa nolol sheegay shanta dambana maxay tahay iyaduna dhageysano shanta ay raggu ilaawaan oo isan xasuusanba badankood waa maxay وعاشروهن بالمعروف دمرك وناك ولا دغما وناك وعاشروهن بالمعروف خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي midkiina kugu qeyrka badan waa kan eelkiisa u khayr badan anigaana eelkayga u khayr badan buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam istawsu bin nisaa khayran dumarka khayr u dardaarmo buu nabigu leeyahay rifqan bil qawarir weelka qawaarirta ee waxa weeyaan meel wanaagsan baa la dhigaa sidaas oo kale gabadha in loo ilaaliyo la doonaya waata ma akramahunna illa karimun وما أهانهن إلا لئيم gabadhu ma wanaajiyo ma karaameeyo mid karaamo u sugnaatay mooyee mana dulliyeeyo mid dullaysan mooyee shantaas bay ilaawaan rag shanta kalena way xasuustaan waa tahay shanta kale shantuba waxay ka hadlayaan wanaajinta dumarka ninka gabadha wanaajiyo sida suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay raggu waxaan kugu wanaagsan kugu khayr badan midka qoyskiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa u wanaagsan anigaana ugu wanaagsan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo noo sheegay su'aal shantuba waa shan ka hadlayo ilaalinta ka warqabida u naxariisashada gabadha garanaysa haddii marka shanta aad ilaawdo waxaad xasuusataa afar inaad guursato waad xasuustaa oo maadan ilaawin laakiin sidaad ku ilaawday in ma garanaysaa gabadhii aad u naxariisato oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u nafaray oo dhan aad raacdo sidaad ku ilowda yaa ragow matan annaga noo danta ah oo ma garanaysaa danta yada aan ka dhex aragn keliya aan xasuusanaynaa wixii danta yada aan ka dhex arkinna ma xasuusanayno sidaa ma ahan waxa wanaagsan labada dhanba inaad xasuusato yaa labada dhanba meesha ay dantaada ku jirtan inaad xasuusnaato halka gabadha danteeda iyo wanaajinteeda iyo qurxinteeda ay ku jirtana in ayaduna aad xasuusato weeye marka waxaan leeyahay gabdhuhu ha loo naxariisto laga warqabo siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhaqi jiray kulay gaari mayne yaa aynu isku dayno wadada inaynu marno oo aynu ku dadaalno oo gabdhuhu mar waliba aynu u jilicsanaano oo aynu u naxariisano habluhu feer qaloocan baa laga sameeyay baa la yiri haddii aad isku daydo feerta qaloocan inaad toosisana waad jabinaysaa marka waxa weeye aan mar waliba gabdhuhu ha loo dhimriyo loo naxariisto ha loo jilicsanaado ha loo nuglaado laga warqabo ma garanaysaa yaana lagu xadgudbin gabdhuhu mar waliba gabdhuhu waxa weeye loo dadaalo loo gargaaro sidaa weeye